maanta meeshan waxa looga hadlay arrimaha nabadgelyada magaalada Bosaasà. Markeyno si dhab ah u wada hadallo oo aan waxa aynu nahay iyo waxa inoo dhisan oo dawladnimada ah ixtiraamayno. Ma aha nabadgelyadu mid la iska baryayo, qof kastaana dani ugu jirtaa. Waxaana loo idmaday xukuumadda Puntland oo uu madaxweynaha ka yahay sida Cabdulaahi Dani iyo xukuumaddiisa. Sidaa darteed, halkan waxaa lagu xusay digreetadii madaxweynuhu soo saaray oo Maxamuud Cismaan ku gacan sayray, ayaa baaq loogu diray inuu xilka wareejiyo. Maxamuud Cismaan waa wiilkeenni, wiilal la mida oo ka horreeyay ayaa surka taagay. Labay u qaybsanaayeen, Cabdulaahi Yuusuf oo indhoo ku weynaa xabad baynu kala hortagnay, magaaladana kaga saarnay. Waa la wada ogaa, waa ninkii inoo ku xurmo badnaa. Kuwii ciidamada soo geliyey biduuni shuruud ayaa amar la dul dhigay inay ciidanka saaraan, haddii ay saari waayaanna tallaabo in laga qaado ayaa la go'aansaday. Maantana waa tii oo kale. Maxamuud haddii uu xilka wareejin waayo, tallaabo weeye xukuumadda annaga ugu baaqayna. Ma doonayno in dadkeennu islaayo, in ciidankeennu islaayo, in wiilasha ilmaadeerta islaayaan, ma doonayno. Laakiin markii sistamka xukuumiga iyo sharciga la ilaalinayo way tegaysaa. Sidaa darteed, waxaan leenahay inagoo nabada aan wiilina ka dhaawacmin, wiilina ka dhiman, waa inuu biduuni shuruud ku wareejiyaa Maxamuud Cismaan Diyaano. Waa wiilkeenni, waa taas waa baaq aan ku darayo. Xukuumadda waxaan leeyahay iyo madaxweynuhu ugu sarreeyo, inta aad xabad ka fursan kartaan ka warwareega, inta aad xal raadin kartaanna raadiya. Wixii aan ahayn in sistamka jira oo ummaddu idin dhibatay uu meesha ka baxoba, wixii aan ahayn oo dhan xal ku raadiya. Haddii aad weydaana, waa u dhiman tiin tallaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.